maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada muqdisho e caasimada dalka soomaaliya ay ka baxaan ciidamo ka tirsan kuwa xooga ah dalka soomaaliya kuwaas oo aadaya qaar kamid ah gobolada dalka si ay qayb uga noqdaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka al-shabaab oo dowlada federaalka ah ee soomaaliya hadda ay ku jirto diyaargaroogi ugu dambeeyey waxaana dagaalkaasi la filayaa in deegaano badan oo katirsan gobolada dalka looga saaro ururka al-shabaab

taliyaha ayaa indha indheeyay dhammaan ciidamadaas iyo xerada ay ku jiraan isaga oo markaasi sheegay inna ujeedka kormarkiis uu yahay si uu ogaan lahaa xaalada ay ku nool yahiin ciidamadan kuwaas oo loo qorshiyay inay qaybka noqdaan dagaal ka dhankah ururka al-shabaab taliyaha ayaa kulmo gaargaar ah la qaatay saraakiisha ciidamadaasi waxauna ciidamada sheegay in looga baahan yahay inay qaybka noqdaan dagaalka ka dhankaa ururka al-shabaab waxa uu sidoo kale ciidamada taliyaha u gudbeyne u sheegay in la dardargelin doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhankaha ururka al-shabaab kaas oo dhowaan uu bilaabanayo waxaana uu sheegay in muhiimada koowaad ay ka dhigaan dagaalka ka dhankaha ururka al-shabaab islamarkaana gobolada la geeyo gacantale ay ku dhigaan ee bulshada si wanaags ula dhaqmaan dhammaan ciidamadii ku sugnaa goobta ayuu faray inay u diyaar garoobaan dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka ka dhankaa ururka al-shabaab ay dhowaan bilaabanayo si deegaano badan ururka al-shabaab looga saaro waxaana taliya ciidamada xooga dalka oo tan iyo markii la magacaabay wadeeda dargelinta wejiga labaad ee howlgalka ka dhankaa ururka al-shabaab uu dhowaan booqday deegaano ka tirsan galmudug sida galcad iyo deegaano kale halkaas oo horey looga saaro ururka al-shabaab wejiga labaad ee howlgalka dhanka ururka al-shabaab ayaa la filayaa in dhawan bilowda waxaana qayb ka noqon doono ciidamada wadamada safka hore sida jabuuti kenya iyo etoobiya sid dawladaha ay hore ugu heshiiyeen waxaan la filayaa in deegaano badan oo ka tirsan dalka oo hadda ay gacanta ku hayaan ururka al-shabaab laga saaro